xafiiska xuquuqda insaanka madaxa banaan ee Soomaaliland ayaa xalay magaalada Hargeysa ku qabtay barnaamij dood cilmiyeed oo ku saabsan xeerarka golaha baarlamaanka hor yaala ee aan wali la ansixin iyo caqabadaha iyo fursadaha ku jira xeerarkaasi. Barnaamijkan oo ka mid ah barnaamijyada ay sida joogtada u qabtaan xafiiska xuquuqda insaanka ayaa qayb weyn ka qaata fahamka bulshada iyo baahida loo qabo xeerarka taabanaya arrimaha bulshada. Waxaana sidoo kale ka soo qayb galay barnaamijkan guddoomiye xafiiska xuquuqda insaanka madaxa banaan ee Soomaaliland, guddoomiye Yasmin Cumar Haaji Maxamuud, halka barnaamijka doodiisana ay ka qayb qaateen xildhibaane Maxamed Yuusuf Abiib oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland, Professor Maxamuud Xuseen Faarax oo ah guddoomiyaha kulliyadda sharciga, sidoo kalena guddoomiyaha dib u habaynta shuruucda Soomaaliland, iyo garyaqan Hibo Aadan Gahayro. Waxaanay dhammaantood qodob qodob isku dul taageen baahida loo qabo xeerarkaasi. Kulanka waxaa soo qabanqaabisay xarunta xuquuqda insaanka wuxuu ku saabsan yahay xeerarka aadka u muhiimka ee taagan ee aan wali dhaqangalka ahayn ama qabyada ah in laga wada hadlo laga doodo. Waxaan marka hore aad u salaamaynaa dhammaan dadka waqtigana soo siiyey, anagoo ka raali gelinaynaa dib u dhici yaraa ee yimid. Sidoo kale waxaan salaamaynaa inaan soo dhoweynaynaa panelka oo isugu jiro xildhibaano iyo garyaqaano xildhibaan Maxamed Abiib, sidoo kale panelka oo ku jiro macalinkaygii hore ama macalin Maxamuud, garyaqaan Maxamuud, ahna dhiinka jaamacadda kulliyadda sharciga ee Hargeysa, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida dib u habaynta shuruucda, sidoo kale garyaqaan Hibo Aadan Gahayr. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa panelka waqtigoodayna soo siiyeen. Waxaana rajaynaynaa in wax badan inagu biirin doonaan, inuuna iftiimin doonaan. Waxa la aynu ka hadlaynaa sida aynu sheegnay waa xeerarka taagan ee aan weli la ansixin ee qabyada ah. Waxaa ka mid ah xeerarka oo aad u muhiima xeerkii saxaafadda, iyadoo inoo ognahay inay dhibaato badan ka taagan tahay, caqabado badanna ay haystaan saxaafadda. Oo marka laga hadlayo arrimo saxaafadeed ama qof saxafiya wax lagu tuhmo inuu dembi galay amaba la xiray, iyadoo inta badan si sharci dara loo xiro, waxarigi badanoo sharci dara ay ku dhacaan, haddana waxyaalaha lala doonta ay tahay xeer la'aanta jirta darteed lala doonto xeerar gaboobay oo ilaa iminka maxkamadaheen. Arubishgelidabika xeerarka keenistooda ka baqa waxaa ka mid a ninbaa wuxuu leeyahay buu keenaya, isaga u danaynaya shaqadiisa, u danaynaya isaga shariifta, u danaynaya od mooto fakaanama sidii isagu uu leeyahay institution. Waxaa dhacday niman xeerarintay kulaa keeneen, markay hor keeneen su'aalo ka weydiinay, laba cisho ka bacda xilka laga qaaday, wixii ay soo qoreenna aad la yaabayso sidii uu weligii ku waarayo. Professorka waxaa leeyahay kala shaqeynaya horta bar siyaasadii guddigan bardibaata lagu soo magacaabay guddigan maxaa laydhahaa duwaameed shuruucda qarag, bal ujeeddadii loo aasaasay siyaasaddu dalka ka tag wuxuu dalka u qabanayo, shaqada u qabanayo, inuu iyadoo qoran golaha keenaana meel baran iyo taa ku ballanqaaday, iyo nin walba la baray hor in adeer haddii wanaagsanaato hor in adeer hawsha siidaama garanaysa oo baryay golaha wakiilada moogta shaqadiisu taba ballanqaadiya Maxamuud imigana guddigaas uu jiray uu shaqeeyaa shaar buu leeyahay, shidaal buu leeyahay, shaqu leeyahay dib u habaynta shuruucda qaranka. Marka xeer amendment lagu sameynayo golaha wakiiladaas oo shaqadii golaha wakiilada, haddii laga guddiga inuu rabo inuu facilitatoris ay noqdaan oo positionka wiiqan golaha wakiilada ay qabtaan ay doonayaan, haddaan u baahan ay ka doorashooyinka wax laga soo bedelo mushaarkii iyo shidaalkii qaranka loogu shaqeeyo qaranko, iyadoo qoran Maxamed Ayub loo keeno, anna waxaa ku qasbanah baalkiiyo qoran Professor Maxamuud oo sharciyaqaankii ugu wanaagsanaa dalku kasoo shaqeeyay inaa 11 mudanaynta ka seexdo an booshiga kala horgeeyo. Halkan doonahay inaad gareed istaaga fooyeen dadkeenu wuxuu maakhriyaan waana qaydiyaan iminka xeerkii kufsiga kii hore bulshada culimo iyo caamo waa laga wada qaydiyay 3-4 qodob. Inta qof eed haddaa taas soo fadhiiso oo ma wada akhridayna may jirin. Marka waxaynu u baahannahay horta qaydada laftirkeeda inaynu ku darno hubsiimo oo aynu wax akhrino. Waxaan maanta jirta culimo badan oo xeerka ka hadashay waxa ay ka sheegeen aan xeerka ku qornayn. Marka horta wixii inaynu maxaa la yidhahdaa akhrino, wixii eegno, wixii daliila uu leeyahayna si positive aynu maxaa la yidhahdaa uga jawaabno. Dhaqankan ah maxaa la yidhahdaa gaalayna soo weerartay iyo waxaanayna soo weeraray inaynu iska dayno beedkan aynu nahay, aynu iska dayno dad quwad leh oo iyagu wax weerari kara oo diinta dadka kale bedeli kara oo muslim ka dhigi karana aynu noqono. Marka aad eegto qodobka 9-aad International
civil and political rights 1966 iyo 1976 warbaahinta iyo in la fahmo ayaa muhiim ah qodobka 30aad qodobka 30aad dastuurkeena waxa uu leeyahay qofna lama faragelin karo qoraaladiisa gaarka ah privacy hadan buu qorayo ama halka wax ka aaminsanay wixii halkayga ku jira la igu xidhi karo tabcan waraaqiisa boostiiska xiriirkiisa isgaarsiineed marka laga reebo xaaladda uu xeerku baneeyay xaaladda xeerku baneeyay ee baaritaankooda haddii intelligence dowladdu ay u baahan tahay inay wax baadho through the act of law ma hadeen wax uu qof iska samaystay laakiin markuu xeer jiro u baneeynaya qofkii la baadho waxaarka aynu u baahanahay inay dejinna intelligence act law gabagabadii barnaamijkan dooda dadweynihii ka soo qayb galay ayay uguna su'aalo weydiiyey martida barnaamijka xamse xayid warkalaanta afka Soomaaliga ee CBA TV Hargeysa.